بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وديال هالكن وجن الكن حرك وراك يعني كلنا هجيت يبكى واحد كسر دباتان برامش رات كنا قذبة وجوه وين عند وديال كسر قادن دونا برامش كنا وحكم النقانة يا وراك وجود بيا وده هذا الله دوس هذا رئيس الوزراء الرابل يا ملحين محمد عبد الله فرماجو هذا بخلاف كود حيا لبذا مسؤول ذلك وجسر يسهل كأي مريا وان وانتا لغا دح وضايا وضا هذا الذي وجودن بيه ايا قبصو ميسا عديه اللا صور دافي ايا انتا وضايا الكسو قادن دونا برامشوريت كينا محاد كوكتا هاي دا وضايا ان إلا ايا هادا مدحوين فرماجو لغا فوجلا ايا قضو بدا قار هل كان ايا دا وضايا لدي كوكسو قد بي دونا قضو بدا كلا ايا انتا وضايا لال كان ايدي كوكسو قد بي دونا نوا حكم النقون ايا أقوني أن كيتا غير سنة مدحوين فرماجة إسلامر كاسين أن لغو أفضلت مغالة النيروبية عاصمة الدالك كينيا أو فافاهين ديريا كبحي حكتا أفضل كيسا هادابا اللعقل السيئي يابكلو التاغن أيان دا وضيالال كان يدكو قسو قد بيدونا محاكو كلفاي وقت كان عبدوهاب عبد السمدين وصوب باندق أفضل كي لوغي استيحوكو سابسن هال كان أيان دا وضيالي دكو قرفين دونا ورار انتاسو كجيرا qodobada kale aan daa wadiyal ku soo qaadan doonaa Ibrahim Shuraadkeena waxa ka mid noqonaya maxaa ka jira in wasiir Jamaal wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya lagu xanibay garoonka Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland hadaba faafayna ayaan daa wadiyal idin kageena oo halkan idin kugu soo gudbi doona Kenya iyo Qatar oo wada hadal u bilowday ka hor xukunka ICJ ee kiiska badda halkan ayaa daa wadiyal idin kugu soo gudbi doona maxay Soomaaliya ka tiri wada hadaladan ka dhex bilowday dowladaha Kenya iyo Qatar iyadoo lagu wado maxkamada ICJ inay shaaciso natiijada xukunka dacwada badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya faafayna ayaan daa wadiyal idin kageena qodobadaas ayaan halkan idin kugu soo gudbi doonaa daa wadiyal faafahintooda ay yeeshay inta aanan faafahinta ama faaqidaada qodobadaasi u gudagelin waxaan daa waday ka dalbanaya oo aan ka codsanayaa inaan muuqaalkan ilaa saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawade muqaalka qaybtiisa hoose ee faa'iido lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ina gula wadaag markana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyay wada hadalada u socda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble waxa weli xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda wada hadalla xasaasi ah oo lagu dhaxdhaxaadinayo madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble wada hadalada ayaan weli laga gaarin natiijo rasmi ah balse waxa haatan socda kulamo iyo dadaalo ay wadaan gudiga ku hoolana dhaxdhaxaadinta labada dhinac wararka ayaa sheegay in gudiga uu kulan gaar ah la yeeshay Farmaajo isla markaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya qodobada laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah in kiiska Ikraan Taliil Faarax loo daayo maxkamadda awooda dastuuriga ah ee kiiska dacwadu hor yaallo hase ahaatee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore gudigii uu magacaabay uu shaqeeyo qodobka labaad niza gudigu waxa uu soo jeediyay in General Bashir Goobe si ku meel gaar ah u sii hayo xilka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka soo heshiiyeen taliyaha rasmiga noqon doona muddo kooban balse Farmaajo ayaa diiday wuxuuna ku adkaystay in Yasiin Farey sii hayo xilka hay'adda qodobka saddexaad wasiirka amniga gudigu waxa uu soo jeediyay in ra'iisul wasaare Roble u beddelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25 wasaaradood sidoo kale Farmaajo waxa uu soo jeediyay laba wasaaradood kaliya mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur sidoo kale qodobadan iyo waxyaabaha kale oo gudiga dhexdhexaadinta kala soo kulmay madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo gudbin doona dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyadoo aysan cadeyn waxa ka iimaan doona dhinaca ra'iisul wasaaraha Roble si kastaba ahaatee arrintan ayaa muujinaysa in weli labada dhinac ay kala joogaan meelo aad u kala fog iyada oo xiisadoodu ay saameysay geedi socodkii doorashooyinka dalka ee sanadkan 2022 geeska kalena daawadayaal aadan ogno lacag la siiyay iyo yaab kale Cabdiwahaab Cabdisamad oo bixiyay xogta afduubkiisa Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah aqoonyahan Soomaali Kenyaara oo si weyn u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo dhawaan la sii daayay kadib 10 maalmood oo la haystay ayaa sheegay inuusan aqoonsan karin kooxdii afduubatay
sababta waxay tahay in kooxda ay wajiyada qarsanayeen markasta oo ay su'aalo weydiinayeen sida uu qoray wargeyska The Star ee dalka Nairobi Cabdiwahaab ayaa xubno ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kula hadlay gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee Nairobi wuxuuna shaaca ka qaaday qaar ka mid ah waxyaabihii qabsaday intii la haystay sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dadkii uu la hadlay Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubta ee aad u daneenayeen xiriiradiisa Soomaaliya iyo sidoo kale amniga gobolka arrimaha yaab kale oo uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in kooxda afduubta aysan ka qaadan bistoolad uu watay oo ay ku jireen 15 xabad waxaa bistoolada dib loo siiyay markii ay soo dhigeen xaafadda South C habeenkii Axada Cabdiwahaab ayaa heystay hub sharci ah oo dawladda ay diiwaan gelisay waxa uu sheegay in kooxda afduubta ay si wanaagsan ula dhaqmeen ku siiyeen daawooyinkiisa waqtigooda si wanaagsan u quudiyeen oo ay siiyeen qol uu salaada ku tukado waxa uu sheegay in mar ay tuseen sawiro laga qaaday safar uu ku tagay Soomaaliya dhammaan intii uu joogay Soomaaliya waa la sawiray waxayna u muuqatay in sababta loo xiray ee la xiriirta safarkaasi ay yiri xubin ka mid ah qoyskiisa oo la hadlay wargeyska The Star ee dalka Nairobi waxaan filaa inay tijaabinayeen daacadnimadiisa waa Kenyan ka soo jeeda wadajir ayuu yiri qofka ehelka la ah Cabdiwahaab Cabdiwahaab ayaa sheegay in kooxda afduubta ee markasta weydiinayeen su'aalo ku saabsan amniga Kenya argagixisada kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirada uu ku leeyahay Soomaaliya weli ma uusan go'aansan inuu sharciga la beegsan doono arrimaha lagu sameeyay iyo in kale sida in uu geeyo gurigiisa xaafadiisa South C booliiska Kenya ayaa beeniyay inay ku lug leeyihiin xariga Cabdiwahaab dhanka kalena daawadayaal aan eegno maxaa ka jira in wasiir Jamaal oo wasiirka qorsheynta dawladda Soomaaliya lagu xanibay garoonka garoobe wasiirka qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta gaaray magaalada garoobe ee xarunta dawlad goboleedka Puntland ayaa goor dhaweyd loo sii galbiyay dhinaca degmada Dahar ee gobolka Heyland oo laga soo doorto socdaalka wasiirka ayaa waxaa iska soo tarayay warar uu maamulka Puntland ku sheegay been abuur kaasi oo ahaa in afafka hore ee garoonka lagu celiyay dad soo dhaweynaya wasiir Jamaal warar lagu faafiyay baraha bulshada ayaa saraakiisha amniga garoonka diyaaradaha garoowe ku eedeeyeen in uu ka dambeeyo wasiirka oo asagu doonaya in uu abuuro jahwareer bulsho waxay sheegeen in wasiirka qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliya uu ujeedo siyaasadeed ka lahaa arrintaasi maadaama lagu tiriyo xubnaha sida aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Isayaan Saciidani soo dhaweynta wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa haatan ka socota magaalada Dahar ee xarunta gobolka Heyland halkaas oo dadweyne kala duwan ku sugan yihiin wuxuuna isu diyaarinayaa olole ku jeesan in uu mar kale ku laabto kursiga uu hadda ku fadhiyay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa si weyn ay siyaasad ahaan isku hayaan maamulka Saciidani iyagoo marar badan iska weeraray warbaahinta si kastaba ahaatee Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada doorashada golaha shacabka ee heer federaal taasi oo loolan adag ay u geli doonaan xubnaha u sharaxan golahaasi welina daawadayaal waxaa daawanaysaan barnaamij shureedka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay in janaalkeena subscribe saarato aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalkan laagi noo saar markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa Kenya iyo Qatar ayaa wada hadal u bilowday koox xukunka ICJ ee kiiska badda xoghayaha golaha wasiirada Kenya Dr. Brad Okonkwo Matiang'i oo gaaray magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Sheikh Khalid bin Abdul Aziz Al-Thani socdaalka Matiang'i ayaa waxay warbaahinta Kenya ku sheegtay inuu la xiriiro heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo ay kala saxiixan doonaan Kenya iyo Qatar hase yeeshee Matiang'i ayaa fariin uu ka sido Uhuru Kenyatta la wadaagay amiirka Qatar taasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxayna ku soo aadaysaa xilli la filayo in bisha Oktoobar 12-keeda ee maxkamadda ICJ ku dhawaaqdo xukunka dacwada muranka badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya Matiang'i ayaa qoraal kooban oo ka soo saaray heshiiska cusub ee lagu wado in ay kala saxiixdaan Qatar iyo socdaalkiisa Qatar ayaa waxa uu ku yiri waxay ii tahay sharaf weyn inaan fariin gaar ah oo ka socota
مدحوين الكينياتا انقارسيو الشيخ خالد بن خليفة بن عبد العزيز الثاني رئيس الوزراء ذلك قدر لبدا يدا دولدود كينيا يا قدر وحي كو سعودان ان اي صحيحان هيشيس امني او دمهستران او كو خيران دنا لبدا دنا كلان كمتيانغي يا شيخ خالد ايا ديبو سو نولين يا تون عصب لخريرا ان دولدا قدر اي اسكو دايسو ان هيشيس كو سابسن مورن كبدا كلا دخدغتو لبدا دله سوماليه يا كينيا تاسي او هوري اوغو فشلمتي دولدا قدر ايا هوري اوغو غوليستاي ان اي دميسو حيسادي دبلوماسييديد يا سوماليه يا كينيا ayadoo dib u soo celisay xiriirkii labada dal oo saameyn ku yeeshay labada bulsho qadar ayaa doonaysa heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Kenya oo laga gaaro muranka badda Soomaaliya sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegtay ayaa waxa qandaraas shidaal baarisa ku heysta shirkadda NA Talyaaniga oo qadar ay saami ku leedahay gudaha dawadyal way nigeenta Ibrahim Shuraadka Jeneralka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laakiin oo saar subscribe ino saar channel-ka Furag Gambaleelka si durbadii baad u heshay muqaaladan arkaan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.